xarunta tababarka saxafiyiinta oo ka tirsan waaxda wada xiriirka qaranka ama waaxda National Communication Center waa xarun la hirgelinayo markii ugu horreysay intii ay Soomaaliland jirtay macad lagu tababaro saxafiyiinta Soomaaliland oo ay dowladdu leedahay ama dowliya. Muddada ay Soomaaliland jirtay mu jirin macad lagu tababaro ama lagu kabo oo lagu kubciyo aqoonta saxaafadda, laakiin waxaan u nasiib wanaaga in madaxda iminka wasaaradda warfaafinta hoggaaminaysa ay aragtidaa la yimaadeen oo sidaad ogtihiinna ay qayb ka tahay horumar iyo isbeddel runtii qaybo kala duwan loo wasaaradda iyo guud ahaan bulshadaba runtii aada looga dareemay. Markaa madaxdaana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Xaruntan waxaa lagu tababari doonaa oo ka faa'iidaysan doonaa saxafiyiinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan labadaba oo si siman ay uga faa'iidaysan doonaan. Tababaradana waxay noqon doonaan waxaa lagu salayn doonaa hadba baahida ugu muhiimsan ee jirta markaan research ku sameyno, iyadoo ugu badnaan aan rajaynayno insha Allah inay noqdaan tababaro hal sano ah oo isugu jira aqoontii iyo practicalkii labadaba. Markaa runtii waxay wax weyn ka tari doontaa aqoonta iyo xirfadda mihadlayaasha saxaafadda ee Soomaaliland. Sidaad ogtihiinna adduunkan casriga aynu joogno, skilliska ama mihnaduhu runtii waxay ku xidhan yihiin joogtaynta hadba wixii soo kordhay, maadaama adduunkan sanad walba ama aqoon cusub ay soo kordhayso ama qalab cusub uu soo kordhayo, waxay noqonaysaa in si joogta ah loo kabo hadba xirfadda oo ay noogu muhiimsan tahay mihnada saxaafaddu. Runtii xaruntaas insha allahu dadaalkeedu iminkun buu cusub yahay. Waxaanu rajaynaynaayo warbaahinta madaxa bannaan si gaara iyo welibaata dowladoodii annaguna aanu ka midnahay, aanu rajaynaynaa inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan insha allah annaguna wixii ugu muhiimsanee baahiyaha markaa ama daruurigaah ee jira ee aqoonta insha allahu aan annaguna ugu dadaali doono. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.